وحقيقة قيابتنا داوانا يساوليها الكاد نقاد داوانا يساوى تلفشي كسومالي كيبول قيبتها مقالة دا كسمايو آدي آدي يضمها صندهاي حسن عادي وحا لنعيقة فليا رئيس الوزارة كحوغين كي حليق حكومة دكمل قال كهانا وزيبك قناعسيق واسقليب هاتنا أحد لبانك ترسان حكومة دا دولة دا سوماليا الأغس مركم روح تكسو لواتا تلفشي كسومالي كيبول آدي آدي يضمها صندهاي وانا رمتي كفر حسن عينا لكل متسيفية وأنا سلامة يا دمان أدقى يا شقالها إن واحد جرت حلبان إن أمرم بدن أي كتاجي هين لنكاس يبقون يدقمو لحدي يدقمو سدح كم إذا إن لحقيري حالة داس يو وحيابها أتك أكتها مركور إن دوح بح يرو وربحنا وكمان إن النجسيس وما حصلت هاي سلاخو كنت و سؤال ونعكسن وحلص عطها طبعا أنا وحلبان بان هاي حلبان صوماليات واجب إسهارنا وحاويان ومدى صوماليات ملك السبعة شوكته إنا نحوغ ذي قدودنا هذا نايلو ساس طيبا حلبان ذو ديغاني كسو جيدان مركا ديغان كباكول رنتي أرنتي وسو مدهي سعوتي وحان لوقتهين وإلا وإن لوفر لي مدبغا سيد القصور لسنا مامو مامو كان وحا كوني لوبي سدح قبال وشغالة هوسة إيو باكول يباي نسيب درو أنت بدن فدرال معني سوقها إن ولو أركهاي إن كسو مدة سومالي كل سبيهاي إن أود اللي أو أكتما دو خاص قف كسن حكي سويها ما كتي وعن مدة إن أي سندعين كل كبكور صدق دمو كمدة دمو عيل بردية دي عطتك دجنا كنت عبش أي موجنيان عبش ودنا عبش جروي وانا قلنا نروح اللي بعنا سياسيين إن بدن بعنا كلها ضلي qodiyasha ee dhaqanka siyaasiyinta iyo maamulka konfur galbeed inta la qaban garaabin marka taas ayaa waxay keentay in runtii maanta aan halkan imaado oo la qaybsado dareenka shacabka degmada degan ee maamulka hadda aad sheegtay dibaatooyinka iyo murmada ay ka taagan yihiin lixda degmo ee gaagin saddex kamid ah oo xaqoodoodii iyo in la xaqiro ay tahay sida eelbarteed iyo atam waxa jirta in xitaa uu gudi uu xirsaaray madaxweynaha dawladda Soomaaliya sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale in madaxweynihii koonfur galbeed oo kale in dhowr mar loo tagay oo la yiri dadkaasi cabanaya maxaa macnaha dhibaato oo jira arrimahaas oo dhan ma jiraan miya wax laga qabtay ilaa ay haatan wallahi dabcan wax laga qabtay ma jiraan maxaa yeelay haddii wax laga qaban lahaa dee anigaan hadda ma soo fariisteen oo kama hadleen ayaguna cabashadoodii waa ay socotaa wada socotaa oo shalay ugu dambeysa go'aan waxay qaateen saddexda degmo degmada iyeed aati iyo ceel barde haddii ay tixgelin ka waayeen dadka ay la deganaayeen haddii ay soo bixweyday in la wada noolada wax la wada qaybsado dee duruuftu waxay keenaysaa markaasi komisishkuna uu ogol yahay in saddexda degmo gobollada ay rabaan ay raacaan waa u banaantahay waxay daris yihiin hiiraan waxay daris yihiin jubbaland gobolka gedo waxaa kaloo u furan ayadana in oo dastuurkuna uu qabaa in dowladda dhexe ay hoos imaadaan wasaaradda arrimaha gudaha inta arrintoodu dhinacay u dhacayso taasna go'aankeedii waa ay qaateen annaguna waan la qaadanay xildhibaanadii waxaana rajaynaynaa mar dhow shir weyn inuu ka dhaco degmada ceel barde kaasoo laga tashanayo meeshii runtii la aadi lahaa ilaa iyo meeqa xildhibaan ayaad ku wada tashateen in macnaha degmooyinka hadda bakool oo saddexda degmo ay ka mid tahay xuquuqdoodii la xaqiray in macnaha in loo soo dhicin doono xuquuqdooda wallaahi dee xildhibaanada sidaan kuu sheegay ummadda soomaaliyeed waajib baa ka saaran oo innaga hadda soomaali baan nahay xildhibaanaan nahay sidaan kuu sheegay waa jiraan xildhibaanaha hataa deegaankaasi aan kasoo jeedin oo soomaalinimo u arkaya inay cadaalad darro tahay laakiin xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda way ogtahay oo soomaalidu hadda aniga xisbiye ma nihin qabiil baa wax loo qaybsaday haddii qabiil lasu qaybsadeen waxaa weeyaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaasi nambar aan yaran oo sodomeeye ah ayaanu ku sheegnay xamar cabashadana waxaanu gudbinay dowladda xasan sheekh madaxweyne uu ka yahay ra-iisul wasaaraha iyo iyada iyo qarmada midoobay intaba una sheeganay runtii dadkaasi inay cadaalad la falo xaqoodana ay helaan lana wada noolaado oon kasoo gudubno wixii aan hore usoo marray casharaan ka barno marka xildhibaano aad u fara badan oo deegaanka ayaa arrintaasi ka hadlay waana ka hadli doonaa sidaan rajeynay markaad u geysheen cabashadii madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud beesha caalamka igaad oo kale community-ga
dhanka kale in maxay jawaab aad ka heshayno asleedin macnaha waa lagu qancin karaa beelaha halkaas digan walaalta sheekhay waxaad ogtahay inayna sidarad tahay in wixii inaga inaan xalisano aan u baahnayn oo soomaalnimadii iyo dhaqankeenii iyo dowladnimadeenii in halka ay gaadho aniguna kamid baan ahaa dadkii jeclaa inaysan kor u soo bixin in muddo aan arrintaasi waan kala doodaynay maamulka iyo odayaashada laakiin haddii la garaabi waayey markaa waxay noqotay in uun xal la raadiyo weliba ilaa xabad isku dhufan maaye arrinta yaa wax ka qaban kara iyo yaa gar ka geli kara marka madaxweynahana qoraal baan u gudbinay ra-iisul wasaaraha waan u gudbinay eegana waan u gudbinay ayaguna dabcan dee waxaan rajaynaynaa inay qoraalkanadasna arkeen waxaan ka cabanaynayna ay kala hadlayaan maamulka koonfur galbeed laakiin ilaa waqtigan xaadirka wax hadda soo baxay ma u jiro waxaa jira xildhibaanada dowladda ee soomaaliya xildhibaanadooda waxa ay ballan qaadeen ama ay dhaar u mareen in shacabka soomaaliyeed ama degmooyinka dadka degan oo kale qabiilaadka ah inay macnaha xuquuqdoodii iyo nin waliba inuu reer kas uu ka degan halkaasi inuu xildhibaan uga jiro dowladda soomaaliya arrimahan marka aad fiiriseen gudoomiyaha baarlamaanka ma jirtaa wadu wax aad u geyseen arrintan haatan taagan dhanka bakool gudoomiyaha baarlamaanku waa joogaa jawaari waana gudoomiyaha baarlamaanka dabcan cabashadaas way gaadhay waana kala hadalay aniguna runtii waan oga farargudnaa oo shariif xasan madaxweynaha koonfur galbeed na ninaan soo wada shaqeynay buu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka dowladda kumeelgaarkaheeda anigaan wasaaraha ka ahaa ku-xigeenka in badan baan arrintaa kala hadlay gudoomiyaha baarlamaankana sidoo kale sheeko wadaag baan leenahay waan kala hadalay marka arrintaasi lagama garaabin waana ta keenaysa maanta in shacabka degenaa saddexdaa degmo inta tashadaan oo isku imaadaan xildhibaanadooda u yeedhaan iyo siyaasiyiintoodii inay qaataan mowqif ah haddii wax la wada qaybsan waaye wax isku darsan waaye in markaasi meeshii dastuurku u ogolaanay ay aadaan ka adiga ahaan xildhibaan maxaa kaaga degsan haddii macnaha gudoomiyihii baarlamaanka maadaama cabashadii uu gaaray madaxweynihii soomaaliya uu haysto sidoo kale cabashada ka taagan dadkaas bakool degan saddex degmo ka mid ah in la xaqiray madaxweynihii koonfur galbeedna aad dhowr mar aad kala hadashay maxaa macnaha loolka kale ee xiga aad qaadi doontaa ma isleedihin xildhibaanadiina kasoo jeeda degmadaas deegaanadaas dabcan waa la soo gudbay oo xilligii hadda dagaal iyo xabad waa ka soo gudbinay mana doonayna inaan dib ugu noqonno keliya waxaan rabnaa waddankeenni inuu horey u socdo waxaan rabnaa cadaalad darradii burburka soddonka sano ah hadda soomaaliya haysata inuu noqdo mid cashir laga qaato waa mid aan ilaa waqtigan ku muujinayno dareenka annada in dadkaasi ay xaq helaan cadaaladna ay helaan dabcan degmada yeed waa ogtahay oo toddobaatameyadii ayay degmo ahayd aato sidoo kale dowladdii maxamed sade barre allahu naxariista ah degmay ahayd degmada ceebadan waa sidoo kale marka haddiiba dee degmooyinkii ma jiraan la leeyahay oo degmo ma ah iyagoo degmooyinkaas oo sharciyan ku dhisan macnaheedu waxa weyaan dadka deganaana uma ogelin nolol iyo xaquuq weeye taasna marka waxaan rajaynayaa ayaguna inay gartaan inaysan soconaynin oo ay dhibaato keenayso oo cadaalad darradu aysan ku ekaanin halkaasi ay sii soconayso deegaanada kale hataa ay gaadhayso annaguna go-aankan qaadanay waxa weye saan horeba kugu sheegay dastuurku wuxuu ogol yahay haddii degmooyinkaasi la ogolaanin inay koonfur galbeed raacaan haddii haddaad u fiirsato macnaheedu ayagaadan doonaynin ba koonfur galbeed inay soo raacaan maxaa yeelay hadday inay soo raacaan doonayaan degmooyin bay ahayn degmooyinkay qeyri lahaayeen waxay noqon lahayd degmooyin ka tirsan koonfur galbeed haddii marka iyagoo ay diidan yihiin uleeyihiin degmooyina maaha namana soo raacayaan dabcan degmooyinkaasi waxay raacayaan sidaan horey kugu sheegay maamul goboleedyada deriska la'a sida hiiraan iyo shabeello hadda dhismahaya oonu arkayna markay dhismaan iyo jubbaland oo ay deris la tahay oo gada ay tahay laakiin hadda waxaa la qaatay go-aana in dowladda dhexe wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan degmooyinkaas waxaa jirta in la yidhi labada kun iyo lix iyo tobanka waxaa dhici doonaa sanduuq codeyn ah meel kasta oo maamul goboleed uu ka jiro haddii muramadantan ay taagan tahay meel kasta oo maamul goboleed ah ay dhibaatooyinka hadda bakool oo kale uu ka taagan yahay ma la is dhihi karaa hore ayaa loo sii soconayaa wallaahi horta waa nasiib darro annaga dowladdan maanta jirta waa dowlad aan kumeelgaar ahayn waad ogtahay waxay ku timid qaab aad u dhib badan oo laga soo shaqeeyey oo road map oo wan yaaran haysanay dowladdaanadii markii ugu horreysay waxay ahayd magaalada muqdisho ama soomaaliya lagu doorto baarlamaanka madaxweynihii iyo xukuumaddiiba haddana waxaan doonaynaa inaan ka gudubno hal cod ay noqoto tiina ma dhici karto oo aad arkaysaa waddankii xisbiyadii la duwanaya inay galaanna ma aysan dhicin qaab kastaba ha noqotee
عقبات يكون قنا سهدان هشيس يعني وحال وأهين أيضاً إيمانين تمويل كاسنا عن حلو هيلين طبعاً وحي راعياً قبلها كلي مخاي حلقة في سنكران وحوق قلنك إن ملاقيا با إن برلمان كينا قيبا ديجان نذا سيد دجن أو كشرة عند بنا دولة الصومالية إن كل الأسبوع يرتان قدومي برلمان كأنكله مدحوينه دلك الصومالية حس الشيخ محمود هاتن مدحوينها إن مدحوينها كونفور قلبيت أو هاتن أسنها إستا إن بقولن إن إمس الدحلاس دجن وحقوق ذا كم قانت حي إن عاد أسود عسان الشعب كاس إن دولمن أرتاسي ويس عطاوة وأنا كوشيغيو annaga telefishinada maskamaana soo fadhiisaneen runtii arin qoys ayay ahayd oo nisleenahay masiin maana siin heen karin oo shacabka ee dareenkoodii dhibaatooyada haysta inta ka badan lama siin heen karin hoos lama heen karin taasa ka tan banaa ku soo baxdo dabcan wixaan u sheegi karnayna waan u sheegnay cadaalad darada ka jirtana waa ay arkaan tii marka ayaga jirtaa xagooda gudaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Sharif Xasan iyo ree wasaaraha iyo umada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed sidee ay arintaasi garanaysaa ay wax uga qaban lahaayeen taasina waa taan markaas leena ku soo celinayna waa in cadaalad la helaa waa in Soomaali oo nabad la helaa waa ayadu la socon yahay walaal la helaa san degan yahay lana wadashanay hadii la waayo in cadaalad iyo sinaan iyo in minimo la helo maxaa uga degsan ayaa isleedahay xaaladda dalka Soomaaliya maanta ay ku jirto hadii burburka Soomaaliya maanta ma haystay hadda waxaan ka hadlinaa saddex tilmaan ka hadlinaa laakiin wadanka dhan dib ugu noqoto waana si darro aad leedahay sidan sano oo dhibaatada hadda maanta ku jirna wixii keenay in wax laga baran waayo wax kaliya buu ahaa cadaalad darro baa ahayd si keentay marka maanta hadii arintaasi taa kaliya ma ahane xal cadaalad loo heli waayo gobolada kale oo dhan iyo madda Soomaaliyeed ay isku maan weydo waana si darro meeshii aan shalay joognay baan dib ugu noqonaynaa meeshan hore uga soconnay maadaama laga baxay xilligii kumeel gaarka ahaa soo madaxweynaha dalka Soomaaliya nasiib darro uma ahan in degmooyin la xaqiro iyo degmooyin in isqabsadaan xaaladda maanta ugu jirto arrintaasi waa arrin nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan dabcan mas-uuliyadda cidda markaa haysay lagala xisaabtamayo hadday shacabka noqoto iyo hadday noqoto xaq Allah oo aan kitaab u marnayba madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan runtii waxaan isleeyahay waa arrin uu taariikhda ay xusayso waana waajib anaga nasaarnaa in dowladda maanta jirta afar sano haysatay ay cadaaladna farsho cabashooyinka ummadda Soomaaliyeed ka soo baxayna meel kastaba ha joogaan inay wax ka qabato marka nasiib darrada madaxweynaha kuma ahane ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay in cadaalad darro dib loogu noqdo ugu dambeyntii maxaad baaqa u jeedinaysaa siyaasiyiinta ka daawanaysa telefishinka Somali Cable iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo shacabka dulman oo saddexdaasi degmo laga dulmay waan soo noqon doonaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay waajibka ku ah ama dareenka aan ka qabo in ay waajib ku tahay inay gartaan laakiin haddaan u soo noqdo gobolka Bakool gobolka Bakool dad Soomaaliyeed oo walaalaha oo darisa oo intaas wada deganaa ayaa kuwada nool ilaahay baa isbaday oo ma kala guuri karaan in markaasi cadaalada loo wada noolaado oo nolosha la isku ogolaado ayaan jeclahay inaan Koonfur Galbeed maamulkeeda iyo odayaasheedaba aan ugu baaqo ayagu kuwan hadda aan sheegayno degmooyinka ay dulmanna dabcan dee in ayaguna cadaalad falaano sida haddaba ay u sheeganayaan dulmad darro inay jirto inay cid kasta oo ay daris la yihiin ayagana ay ilaaliyaan waxaana qabaa dastuurku sidoo hore baan u sheegay degmooyinkaasi dowladdan hadda aan xilligeeda joognayna inta badan dee Al-Shabaab waddanka haystay ayaa isku tashaday ayagaa dhibaatooday waxaa deeq oo gaartay ama dowladnimo gaadhay ma aysan jirin gooban bay ahaayeen haddii haddana lagu daro cadaalad darro waxaa laga yaabaa dee qofku inuu muwaadin Soomaaliyeed ay shaki ka soo dhaho miyaana muwaadin Soomaaliyeed marka haddii arrintaasi laga waantoomi waayo oo Koonfur Galbeed maamulkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo maxaan ku dhahay oday dhaqameedkaba ay arrintaas ka garaab waayaan degmooyinkaasi way jirayaan wayna jiri doonaan waana ay go'ayaan oo dabcan waxay aadayaan meeshii Soomaalnimo ay u arkaan inay ku soo dhoweynayaan aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdulwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo barnaamijka Bakool degmooyinkeeda murmada ka taagan iyo dhanka siyaasadeed ee haatan xaaladda dalka Soomaaliya ku jira oo nagu warbixinayay aad iyo aad u mahadsantahay Cabdulwahaab aad iyo aad